kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa kulankoodi furitaanka xilliyareedka cusub ee Premier League dibcaha kala qaybsaday kadib markay isku dhaafi waayeen barbaro hal iyo hal ah ciyaar xiisa badan oo ka dhacday garoonka Stamford Bridge ciyaartan oo ahayd mid xiisa gaar ah xambaarsan ayaa waxa goolasha furatay kooxda Liverpool waxaana goolka kaliya taa Liverpool dhalisay u saahay ciyaaryahan Greg Colombia ee Luis Diaz oo muddooyinkii dambe dhaawac kaga maqnaa kooxda Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa marnaba joojin dadaalka ay ku doonaysay inay keento goolka barbaraha ee loogu hormaray, waxaana dhammaadkii qaybta hore ee ciyaarta u dhaliyay goolka barbaraha difaaca reer Faransa Eddie Zassi oo dhawaan ku soo biiray kooxda Chelsea. Wixii intaa ka dambeeyey, kooxda Chelsea ayaa cadaadi saartay kooxda Liverpool. Waxaana ciyaaryahanada kulankan sida aadka uga muuqday ka mid ahaa wiilka da'da yar Enzo Fernandez oo dhexda ka qabsaday kooxda Liverpool. Dhacdooyinka kulankan laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ka mid ah in Chelsea iyo Liverpool ay barbar galeen 7 kulan oo isku xigta. Sidoo kale, Mohamed Salah ayaa markii ugu horreysay ku guuldareystay inuu gool dhaliyo isbuuca koowaad ee xilli ciyaareedka Premier League. Khalid Ali Ismaaciil, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121